maamulka jaamacadda Sahel University oo kamid ah jaamacadaha wax laga barto gobolka Sool ayaa ka hadlay qaabka jaamacaddu ay u shaqeyso iyo siyaabaha ay ardayda wax u barto. Boqolaal arday ayaa wax ka barta jaamacadda Sahel. Maamulka jaamacadda ayaa sidoo kale baaq u diray bulshooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ah in jaamacadda Sahel University ay bixinayso adeegyo waxbarasho oo tayadoodu aad u sarreyso. Sidoo kale ardayda jaamacadda Sahel ayaa soo gabagabeeyay mid ka mid ah imtixaanaadka ay bixiso jaamacaddani. Waa kan isagoo ka hadlaya maamulka jaamacaddaas. Halkan aynu ku sugannahay saaka waa jaamacadda Sahel University. Waxa weeye waxaan dhex joognaa oo aynu maanta qabanaynaa waa sektorkii practical nursing-ka ee jaamacadda Sahel. Halkan waxaa hareerahayga fadhiya ardaydii oo runtii shaqaynaysa. Waxaan runtii gaarsiinayaa dhammaan bulshada ee ku nool gobolka Sool jaamacadda Sahel inay u hayso waxbarasho tayo leh oo ah ituso itaabsi. Kolley saaka waxaa hareerahayga jooga ardaydii kuliyadda nursing-ka, qayb ka mid ah kuliyadda caafimaadka, oo ardaydii nursing-ka oo samaynaya shaqooyinkoodii ku dhex jira. Waxaan markaa u bandhigayaa ummadda ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigeeda inaanu u hayno waxbarasho tayo leh, inaanu u hayno dhammaan ardayda ku nool gobolka Sool inaanu gaarsiinayno waxbarasho tii ugu wanaagsanayd, annagoo ka duuleyna sidii loo soo saari lahaa da'yar technically u tababaran xirfadooda aqooneedna ku shaqaysan kara barri. Insha allah waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Sahel. Sidoo kale waxaan halkan uga bagaadinayaa hambalyana u dirayaa ardada markaa jaamacadda ka howlgala ama jaamacadda markaa xiisadaha ka dhigta, kuwaas oo aan markaa leeyahay dadaalkiina sii wada. Waxaan idin rajaynayaa imtixaankii idii bilowma amid markaa idii socdayno kale inaan natiijo fiican markaa idinka soo insha allah natiijo fiican markaasi aad ka soo heshaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlanada markaa sida gaarka jaamacadda uga shaqeynaya, iyagoo markaa si hagar la'aana ugu helay ama markaa ugu shaqeynaya gobolkooda iyo bulshadoodaba. Hadafka go'aan jaamacadda Sahel waxa weeye inay soo saarto dad markaa nuxur iyo anfacba u yeelan doona bulshada ama daqada markaa ay ka shaqeyso kale. Magacaygu waa Faadma Cabdixakiin Barkhadme, waxaan dhigtaa jaamacadda Sahel University. Faculty-gu waa nursing. Runtii aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda. Waxbarashada aad bay noo qancisay, si wanaagsana wax waan uga baranaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa muxuu ahaa maamulka jaamacadda iyo macalimiinta jaamacaddaba. Waana ku qanacsanahay waxbarashadeeda, waayo waxbarasho teela bayna siisaa anaga jaamacaddu, mar walibana hiil iyo holba waynala garab taagan tahay. Magacaygu Faadma Subaan Dariye, dhigata Sahel University. Faculty of Science, Department of Nursing. Waxaan mahadcelinayaa maamulka Sahel University, macalimiinta, ardayda. Inta waxaan oran karaa waxaan aad bay noola dadaalaan, waxay isku taxallujiyaan si heer noo gaarsiin lahaayeen. waxanahay wahdiga dugsiyada, waxanahay wanaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax